تبركنا ku saabsan sidii loo kobcin lahaa aqoonta shaqaalaha dawladda iyo waaxyaha xogurinta ee statistics-ka ayaa lagu qabtay hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera. Tobarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ayaa waxa ka soo qayb galay 20 xubnood oo ka kala socda wasaaradaha heer gobol ee laamaha kala duwan ee dawladda iyo wakaaladaha madaxa banaan sida degada Berbera wakaaladda Leedka iyo wakaaladda biyaha ee Berbera. Ugu horreyna waxaa furay isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Mustar Cabdalle kaasoo ka warbixiyay ujeedka tababarkan isagoo ka soo qayb galayaashana kula dardaarmay inay si fiican u qaataan casharadan si loo helo xog sugan oo ku saabsan baahiyaha aasaasiga ah. Waxaan jecelahay siduu inoo sheegay Xuseen, ujeedada ugu weyn ee maanta tababarkan aanu u qabannay waxa weeyaan sidii aanu u kobcin lahayn shaqaalaha wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda, gaar ahaan waaxyaha statistics-ka xog ururinta. Maadaama wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Jamhuuriyadda Soomaaliland qaranka uga mas-uul tahay xog ururinta guud ee qaranka, haddaba si loo helo xog sugan oo run ah isla markaana aan ku salaysan waxqabadka wasaaradaha, waxaanu jeclaysanay inaanu tababar aanu u furno shaqaalaha wasaaradaha xogta statistics-ka. Seminaarka soo farcisha soconaya sidii isuduu sheegayna la doonayo inaynu inana heer gobol buug samayno, buug kale oo kale heer qaarana la mid ah inaynu gobolkeena ka soo saarno. Waxaan idin rajaynayaa inaad fataasha ka faa'iidaysataan inay xog dhab ah la helo oo sugan. Tii heer qaran waa la soo dhameeyey, tii waxaa imika loo soo daadejiyey heer gobol iyo degmooyinkoodii. Marka qoladiinaan halka ka fadhida Ahmed Said Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.